wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudug axmed mire faafaale oo ay weheliyaan wasiirro xildhibaano iyo taliyaha booliiska galmudug ayaa xariga ka jaray xarunta karantiilka gaalkacyo hadal kooban oo uu ka jeediyey wasiiru dowlaha munaasabadda xarigjarka ayuu ugu mahadceliyey hay-adda IMC oo kaalin weyn ka qaadatay diyaarinta xaruntan waxaa sidoo kale ugu baaqay bulshada galmudug inay taxadaraan ayna u hoggaansamaan tilmaamaha caafimaad ay bixinayaan dhaqaatiirtu runtii maanta sharafeyno halkan oo dadaalkii lagu tacaalayo cudurka coronavirus oo in badan shaqo badan laga soo qabtay gobolka galgaduud oo xarumo karantiin oo ilaa 3 galgaduud laga soo furay musamareeb cadaado iyo cabdiwaaq inaan maanta halkan joogno xarunta karantiilka ee magaalada gaalkacyo oo runtii ah xarun si fiican loo diyaarshay ina xarag ka jirno waxaan uga mahadcelinaynaa shaqaalaha caafimaadka gobolka mudug runtii dadaalka badan ay ka geysteen iyo hay-adda IMC oo runtii xaruntan muddo yar kooban ku diyaarisay oo qalabaysay xarunta waxaa yaala sariirihii iyo oksijiinkii iyo dhammaan maaragtay agabkii loogu talagalay la tacaalida cudurka coronavirus shaqaalihii waa ku diyaar meesha waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala gaalkacyo oo ah meelihii ugu horreeyey oo cudurkan laga helay in maaragtay ay maanta wixii ka dambeeya xal loo heli doono la tacaalida dadka cudurka soo rito insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa cudurkan naga dul qaado dhammaanteen oo maaragtay caafimaad nagu bedelo daraamaan oo xanuunku ku bilowdo la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka ee loo diyaarshay la tacaalida cudurkan shaqaale iyo dhaqaatiir ku filanaa jooga oo heegan ah problemka jira wuxuu yahay dadku markay stage aada u liita soo gaaraan ayay isbitaalada imaanayaan markaasoo inuu xataa wax laga qabto ay adag tahay oxygenada haysana aysan qualityaysan macnaha waxaa ladhahay awood badan aysan lahayn xaruntan ayaa lagu diyaariyey sariiro oksijiin iyo agab loogula tacaalo covid-19 inkastoo oksijiinada halkaasi yaalla aysan ahayn sida ay sheegeen howlwadeennada xaruntan ay kuwa ku filan baahida loo qabo la tacaalidda xanuunka covid-19 cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo